16kii bisha May 2022 iyo maalintii shalay ahayd golaha wakiiladu wuxuu xaruntiisa kaga doodayay dood ku saabsan qiimeynta xaaladda waddanka. Waxaan ka mid ahaa mudanayaashii soo diyaar garoobay inay dooda rayigooda ka dhiibtaan, hase yeeshee aan nasiibka u helin haddana inay doodoodii ay dhiibtaan. Sidoo kale golo wuxuu galayaa maalinta beriya fasax, fasaxa berina waxaa ka dambeeya national holidayskii xuska munaasabadda 18 May Jimce. Sidaa darteed waxaan door biday in aragtidii aan qabay ee aanay ii suurogelin inaan golaha ka soo jeediyo aan halkan ummadda u mariyo, maadaama mar walba ujeeddadu ahayd in aragtida aan ka qabo qiimeynta waddanka aan ummadda gaadhsiiyo, ummadduna la socoto halka aan ka taagnahay mar walba doodaha iyo arrimaha socda. Sidaa darteed anigoo doodada iska gudageli doona, waxyaabaha lagu qiimeeyo xaalad waddan marka laga hadlayo waxaa ugu muhiimsan amniga guud ee qaranka ama national security. National security-ga marka laga hadlayo ama amniga qaranka, amniga qaran wuxuu leeyahay adduunyada oo dhan waxyaabo halis ku ah oo waddan waliba u dhisan yahay inuu arrimaha amniga qowmiga ku saabsan uu ka taxadiro dadaalkiisa iyo arrinkiisa iyo adduunkiisa oo dhan uu ku saleeyo inuu halistaa ka gashanto. Arrimaha amniga qaranka marka laga hadlayo waxaa ugu horreeya halis dabadeed ama foreign threat, halis dhaqaale, halis siyaasadeed iyo halis deegaan. Soomaaliland markaan ka hadlayno afarta halisoodba way jiraan. Foreign threat ba Soomaaliland haysta sababtoo ah waddan dhan ayaaba sheegan iyo jeeq waddankan inuu ka mid yahay oo adduunyada meel walba la taagan in Soomaaliland ka mid tahay waddanka, waddankaas waa waddanka Soomaaliya. Arrin dhaqaalaa jirta, Soomaaliland waxay ka mid tahay waddamada adduunyada oo dhan ugu faqirsan, adduunka oo dhan xaalad dhaqaale ka jirta, adduunka xaaladda dhaqaale ka jirta Soomaaliland tahay kuwa ugu sii liita. Marka mar walba Soomaaliland waxay ku jirtaa halis dhaqaale, waxaa Soomaaliland ka jirta halis deegaan oo ah isbeddelka guud ee cimilada oo sababaya abaaraha soo noqnoqonaya ee daba dheeraaday, kuwaasoo dad iyo dunyaba naftooda khatar ku haya. Ugu dambeyn, Soomaaliland waxaa ka jirta ismarinwaa siyaasadeed oo gudaha ah kaasoo ku soo biiraya caqabadaha qarankan haysta. Haddaba marka laga hadlayo caqabada siyaasadeed oo hatan maanta uudan leeyahay inaan ka hadlo, waxaa laga soo qaadan karaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinku inta aan garanayo 30kii sannadood ee ugu dambeeyayba Soomaaliland way haystay. 1992kii xuskii ugu horreeyey ee 18 May ee marka la xusi doono, oo anigu aan ka qayb galay khayriyada Hargeysa khudbadii maalinta madaxweynihii waddanku ka jeediyay Allaah raxmaha Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu kaga hadlayay muran siyaasadeed oo xilligaa waddanka ka jiray 1995kii markii ay dhammaatay muddo-xileedkii madaxweynihii labaad ee Maxamed Ibraahim Ciqaal. Muran siyaasadeed baa jiray, waxaana dhacday taariikhda markaa muddo kordhintii ugu horreysay. Markii muddo-xileedkii labaad ee Maxamed Ibraahim Ciqaal dhammaanayay 2002, xaaladda waddanka ee siyaasadeed waxay maraysay meesha ugu adkayd, iyadoo axsaabta qaarkood leeyihiin ismaba diiwaangelinayno inta Maxamed Ibraahim Ciqaal xilka hayo ayay xaaladdaasi isbedeshay. Kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii waddanku Maxamed Ibraahim Ciqaal, Ilaahay ha u naxariistay, mar kale markii ay dhammaatay muddo xileedkii madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliland Taahir Riyaalka ahayn 2008, ismarwaa siyaasadeeda doorashooyinkaaba yimi waa loo kordhiyey, buuq baa jiray. Waxaa dhacday in mar labaad muddadii madaxweyne Riyaal dhammaatay 2009kii buuqii ugu adkaa
iyo sawxankii ugu adkaa iyo qeyladii ugu adkayd baa timi. Waxaana dhacday taariikhda markii ugu horreysay in Soomaaliya dabada laga soo farageliyo oo heshiis la dhex dhigo iyadoo xisaabta xil laga isku raacday qodobo dabada ka yimi oo loo soo dhigay in xisbiyadu lix qodob isku raacaan, lixdaasaana ay arbu ku dhamaaday. Mar kale simooyinkii xilligii madaxweynaha afraad ee axmed maxamed siiraanyo iyana buuq iyo qayladaasa tagnay. Maanta 30 sano kadib waxaaynu hortaagan isla buuqiina hortaagna weligeen oo dhan, oo ah markii muddoxileedkii madaxweynuhu soo dhawaatay inay qaabigeena soo saartay sida laga dareemayo atmosfeerka siyaasadeed ee nagu gadaaman muddo sansaan muddo kordhineed, iyadoo lagu xayndaabayo in doorashadii ururaduna ayana xilligeedii gaadhay. Halkaa markan kala qaxo, doorashadii ururada waxaa la galay 26 November 2019, waana xisbiyadu qaateen liisanka 26 December 2019. Muddoxileedka ururada siyaasadeed xisbiyada siyaasadeedna waa 10 sano oo ka bilaabmayay December 2019 kula dhammaanaya December 26, 2020. Sidoo kale doorashadii madaxweynuhu waxay dhacday 13 November 2017, waxaana ku dhammaanaysaa December 13, 2020. Maxaa yeelay xilliga doorashada madaxweynuhu dhacdo iyo xilliga madaxweynaha la dhaariyo bilbaa u dhaxaysa. Sidaa daraaddeed, labada doorasho ee xisbi ururada iyo madaxweynaha waxaa soo horreysa muddo 13 maalmooda doorashada madaxweynaha. Sidoo kale doorashada madaxweynaha waxaa jideeyey dastuurka, gaar ahaan godobka 24-aad oo qeexay in muddada madaxweynuhu ay tahay 5 sannadood oo ka bilaabanta maalinta la dhaariyo. Sidoo kale doorashada ururada waxaa qeexay xeer Number 2411-2011. Sidaa daraaddeed, labada doorashada dastuuriga ee muhiimsan waa ta madaxweynaha, ta soo horreysaana waa ta madaxweynaha, in doorashada la horqabtaana waa ta dadku doonayo, danta dalka iyo dadkuna ay ku jirto. Haddaba waxay isweydiin la markay sidaa tahay doorashada madaxweynaha maxaa faa'iido qaranka ugu jira? Saddex faa'iidaa ugu jira. 1, doorashooyinku waxay caawiyaan siyaasadeena arrimaha dabadda ee ictiraaf raadinta, albaabada adduunkuna waxay inoo furmeen markii waddankani bilaabay in doorashooyinu galo. Mar kasta oo uu doorashooyin waddankani galana, albaabka inaga xidhan in baa inaga furanta. Mar kastoo doorashooyinku dib u dhacaanna, albaabkii baa inagu xidhma. Sidoo kale, doorashooyinku waxay u wanaagsan yihiin oo ay faa'iido u leeyihiin sii socoshada geedi socodka dhaqan dhaqaale ee waddanka. Sidoo kale, doorashooyinku waxay muhiimad u leeyihiin nabadgelyada, midnimada iyo wadajirka waddanka. Haddii aynu taariikhda dib ugu noqonno, mar kasta oo madaxweyne la doorto, madaxweynahaasi wuxuu xumad jabin u noqonayay xaalad siyaasadeed oo jirtay, dad Soomaaliyeen ka mid ahna wuu qaboojinayay. Taa waxba ka sharixi maayo. Mar walba doorashooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo faa'iido inoo leh oo aynaan weligeenba doorasho ku khasaarin. Ugu dambeyn, waxaan dhaabaday lahaa professorka weyn ee Soomaaliyeen ka soo shaqeeyey ee ah khubarada waddankan, Maxamed Saciid Geys, wuxuu yidhi laga hayaa doorashooyinku waa bilaa xijaab. Soomaaliyeen waxaa bilaabooyinka kaga xijaaban gudaha iyo dabadaba doorashooyinka. Mar kasta oo doorasho dhacdana waa mar kasta oo Soomaaliyeen guuleysatay. Sidaa daraaddeed, doorashada la doonayo inay dhacdo ee xillig ee kalkeedi taagan yahay ee xagga shuruucdana faralka ahi waa doorashada madaxweynaha, ta ururadana waxaa haboon in dib loogu riixo xukuumadda cusub ee la doorto iyo madaxweynaha cusub ee la doorto. Wixii naasnaasa iyo wixii farsamo ah iyo wixii laga maarmi waaye ee kale horeba doorasho dib u dhacdaa way dhici jirtay, waa wax laga heshiin karo. Xisbiyada iyo xukuumadda iyo golaha guurtiduna isleegi karaan. Doodaydu oo aan jeclaa inaan golaha ka dhibto, intaasaa ugu budnayd
inaa sano ku soo afmir dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil هاو الفضيديه هاجة مالية ديت